الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعلنا ممن نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. أيها الإخوة الكرام، سيدي لدين شقي موضوع واد مقشين واد كورهشين وحيد كعسبنا معها وعدي صلى الله عليه مسلمين تيس وعدنا يان فوح الله جل جلاله ون أمري انتي سبضنا وذكرى تتكوي يقانان لكن وإن لحسوسي قلوبتا وي مذوباني سا حدي هلمان وقبته حدي أن لسوا عدنين مركا أولا إلهي بان كشورينا جل جلاله عز وجل إنه نغد غيداد مسلمين أهل التوحيد هذا نوء إلهي نما كان سيي هبين كان او جمعه هبين بركاي سنه انا نسون ما دن غوري غوري غوريها الهي كميدا انغو ان وح قصد ادون ان افرنا انجرين كليت ان افرنا لاجل الله والاستماع كتابه وسنه نبيه صلى الله عليه وسلم الهي واتاس مهات كله نو اسلام نغدغي عافي ما دن سيي امن النسيي هذا أن مكاني إن فدنا غوري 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 إلهي كميدا أنو ذكر إلهي إن كجرو ومرابدين أو اعتكاف إلى يعني انتظار الصلاة بعد الصلاة إن صلاة أن سوين أنت سو أجر أي كجر حلقة العلم كو حلقة العلم لبوا اعتكاف سدح وانتظار الصلاة أنت سوف إذا يا كجرتا أن أنت كذب وحنكش غرنا يا منكم مهدينا يا جودجا يو مجلس كدعوة مرة ولا أساسي أن إمامك مساجدك شخص له جهدجا بركة سنة سمين وأحلو بهنا نشاط كدعوة جا أسبوعي مر أما بشي مرة أحلو بهين فواجب هو مسلمين تين كلام مصنادن سحماها ساس درت ابو الله جل جلاله مالك جمعه ايو نو شرعيه ان سوعدي جمع اول با خطبه لسوي ماذا قصدك محيها ان واحد لسو شيغو افرتي ركعات الظهر يا الله الله وحو كدغي وعدي وعدي لسوعدي جمع اول با لبا ركعات هيا وعدي لبا خطبه وحو لك ما لبا ركعات قفي كم مغناده محاوي جمعة مله إنك سؤال ماذا أي أنت وضع بدن لي إن هذه قفك وكسو قارو ركوع ذا قدم بيسو ليه مركا تاس هذا موضوع إن ماها موضوع عاون سقوني مدين هل كان أفرد إنه وموضوع وين وحقيقة دات كردنا يوضع قرانا يان قال لي مسلم با قرصون ماه وحنو عصبنا ماها لكن وحقيقة لا إنكرسينه علماء وحي إرادان موتك وحقيقة ذات كوردان يوذوقهن لكن والله إنكرسين نينك يكرد عذي موياني انت كالوردان نوالبا وحيسوها يستا ومجرتو تايم تابلك جدولك ومجرتو مركا موضوعا عن عاو كهل دينو وحان أسمي أبواب حان أسمي توبك انت سو توبك انت سو موضوع كو سبب كان ودورت موضوعا لبو موتكم محيه ما يقجر باس القران كلو شيغ سدح موتكو ما ديماشو حلكا كو ايغبا مس وا نولل عصب وا موضوع ايدنا موضوعك لو حاوي موتكو انو نو دو يها موضوعك كو خيغا وحاوي تصاليال أن كسو قاتي كتب تاع علماء المسلمين أي كقرين موت كأيوحي لمد أو أمثلة
tusaalayaal ummadihii hore ah, dad saalixiina iyo dad daalixiina oo malakumowdu u yimid. Tusaalayaal dad ummadihii hore ah oo intaan nafta la qibloonin uu mowdka u yimid oo la hadlay. Qodobka ku xiga waxaa weeye alisticdaad, in loo diyaar garoobo maalinkaa weyn oo yoomu raxiil ay culammadu u bixiyeen, in loo diyaar garoobo waajibna ay tahay xatmana, waxa yacni gorgortan galay uun ahayn, qof walba inuu diyaar garoobo ay waajib tahay. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye wasiyada loo baahan yahay qofka markay ku soo xaadirto geeridu muxuu samayn, qofka ag jooga qofay geeridu kusoo xaadirtayna muxuu samayn. Intaasoo qodob ayay muxaadarada ka koobnaanaysaa. Marka walaalayaal, sababta aan mawduucan usoo dooray waa saddex sabab. Kow, nabiga calayhi salaatu wasalaam baana amray in la sheegsheego mowdka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, akthiruu min dikri haadimi ladaat, badiya sheegsheegidda kii macaanyaalka goynay, kii macaanyaalka duminay. Qofkii isagoo barwaaqaysan oo caafimaad qabo, meel fiican u marayso, yaa dhab la siinaya. Marka waxaa weeye kii jabinayay macaanyaalka adduunka wey. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye kownuhu min alraqaaiq allatii turaqiqu alquluub, culummada waxaa jira waxyaalaha mawduuc la yidhaahdo dadka ahlulcilmiga garanayaan, wax la yidhahdo raqaaiq. Raqaaiq waxay tahay waxyaalaha qalbiga jilciyaan, mowdka, geerida, qabriga, wixii ka dambeeyo raqaaiq baa la yidhahdaa. In dadkii looga sheekeeyo waxyaalaha qalbiga jilciyaan, raqaaiq baa la yidhahdaa. Raqaaiq waxaa loo yidhi qalbiga jilcinaysa, waa in dadkii mowdka looga sheekeeyo, waa in looga sheekeeyo geeridii, waa in looga sheekeeyo qabrigii, waa in looga sheekeeyo aakhara. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ahayd ruux walboo fiicanna sunnada inuu ku dhaqmo weeye, oo dadka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa uu dadka xusuusiyo waay. Marka ma aha adduunyada meel tamaashada oo laiska joogaya ma aha, waa meel sida allaba noo sheegay, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lqurur, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lqurur, adduunyada nolosheedu ma aha uu yidhi ilaa wax kada an buu yidhi ilaahay jala jalaalu. Qodobka saddexaad ee usoo diray mawduucan waxaa weeye dikruhu isticdaadan liyowmi raxiil, qofka saalixa iyo qofka daalixaba labadaba waxaa weeye inay u diyaar garoobaan maalinka, inay u diyaar garoobaan maalinka. Haddaan ku bilaabno marka mowt muxuu yahay macnihiisa, meeqa jeer baa qur-aanka lagu sheegay? Waxaa weeye mowt macnihiisu waxaa weeye sida hadda luuqada la yidhaahdo, luuqa carabi haddii la yidhahdo, waa ishaaqu nafsi, ishaaqu ruux, ruuxdii oo jasadka laga siibo. Laakiin ilaahay baa noo sheegay macno kaa ka fiican oo ah alhilaak. Almowtu macnahu alhilaak. Aayad qur-aan buu ilaahay noogu sheegay, wuxuu yidhi walaa tadcu maca allaahi ilaahan aakhar, walaa tadcu maca allaahi ilaahan aakhara, laa ilaaha ilaa hu, kullu shayin haalikun ilaa wajha, lahu lxukmu wailayhi turjacuun. Mowtka markaa sida aayadda ay noo sheegayso waa alhilaak, waa inuu halaagsamo qofki, qofku waa halaagsamaya. Macnaha nafti haddii laga qaado macno ma lihid, waa halaagsantay wey. Marka allah aayaddan wuxuu noogu sheegay waxaan ilaahay ka ahayn, malag ha ahaado, ambiye ha ahaato, insi, jinni, xayawaan wuxuu dooni ahaadee, marba hadduu naf u saaxiib yahay waa kii halaagsama. Ilaa wajhuhu rabulciza, wejigiisa mooyaane. Marka macnaha mowt waa alhilaak, qofkii inuu halaagsamo wey oo uu dhinto wey. Waana waxa weeye waa waxay qof walba uu mari doono. Qur-aanka kelima lafdulmowt iyo ishtiqaaqaatuhu iyo wixii muraadifaad ah ee macna almowt, kelimada mowt iyo dhimasho, inta jeer ee qur-aan kusoo laabalaabatay, ama mowt ha ahaato, ama mayit ha ahaato, ama muutu ha ahaato, yamuutuuna, maatu, maata, mitta, mayit, haa markii laisugu geeyo yutawafaa, yatawafaa, sakara, ghamara, markii laisu gegeeyey macnaha qur-aanka inta mowd lagu sheegay sagaashan iyo kow jeer yaa lagu sheegay dhimashada. Qur-aanka lagu sheegay sagaashan iyo kow jeer waa haddii marka tirikoobkii iyo ixsaagii aan aniga aan ka fiiriyay kitaabka qur-aanka, masxafka elektroniga
ee moobilka ku jiro ama masxafka elektroniga ee kombyuutarka ku jiro. 91 jeer ayuu soo noqonayaa lafdigaas qur-aanka, taasna waxay tusaysaa, hadday wax tusayso, innamaa yadullu dalika ihtimaamu, yacnii inuu ihtimaam gooni a leeyahay oo adduunyadan daarulmaqaam inay ahayno laga tegi doono. saa darteed buu ilaahay intaasoo jeer mowt u sheegay. 91 jeer yaa lagu soo celceliyey maxay ahayd lafdigan. intaasoo jeer ayaa lagu sheegsheegay allah jala jalaaluhu waxaa ka mid a aayadaha si cad oo qayaxan u sheegay waxaa ka mid a qowluhu tacaala acuudu billaahi min ashayaani rajiim innaka mayitun wa innahum mayituun. aayaddaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam si toosa loola khidaabay. qof walbo mu'minna khidaabkaas uu taabanaya, innaka mayitun wa innahum mayituun. nabiga waa dhiman doontaa kuwan gaalada ay kaa soo horjeedaan ee kula muransanna way dhiman doonaan, markaasaa ilaahay hortiisa liidin keeni doonaa kulligiin. markaa waxay ku seenaan nin walba inuu dhiman doono mayit u yahay. allah jala jalaaluhu wuxuu ku sheegay suuratu tabaarak acuudu billahi min ashayaani rajiim bismi illahi raxmaani raxiim tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiizu alghafuur. aayaddaas allah wuxuu ku sheegay allihii tabaaraka wa tacaala, allihii sarreeyey ee gacantiisu ay ku jirtay mulki, wax walba awooday, waa allihii abuuray mowtka iyo xayaatada. liyabluwakum, si uu idin ikhtibaaro, ayukum axsanu camalan wahuwa alcasiizu alghafuur. allah waa allihii mowt abuuray, nololna abuuray, si lidin imtixaano oo loo fiiriyo qofkee si fiican camal fiican la iman doona, qofkee camalkiisu ikhlaas noqon doona, qofkee camalkiisu muwaafiq linnabiy uu noqon doona. camalka suuban markay culamaau lmuslimiin ay fasirayeen waxaa la yidhi waxaa weeye maa kaana maa ukhlisa lilaahi waa wax oon ilaahay wejigiisa loo sameeyey oo dariiqadii nabigana lagu sameeyey sidii nabiga uun amray. marka aayaddan waxaa ka allah wuxuu sheegay in mowtku ilaahay hormariyay. culamaau lmuslimiin aayadda waxay kala soo dhexbaxeen in mowtka iyo noloshu mowtku u horreeyey. mowtka siduu axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku mari doonno inuu yahay wax nool oo jiro oo maalinka qiyaama markii ahlu jannana jannadooda ay galaan, ahlu naar naartooda ay galaan, mowtka in suura loo samayn doono oo uu naarta iyo janno dhexdeeda lagu gowrici doono oo la dhihi doono ahlu naarow khuluudun, dadkii naarta galow naartaad ku waaraysin wax dhimasha ma leh, dadkii janna ahlu janno ahaayow jannadaad ku waaraysin wax dhimasho ma leh. marka mowtka iyo nolosha waxaa horreeya mowtka binisbati lilkhalqi. culamaau lmuslimiin waxay leeyahay mowtka iyo geerida yaa horreeya, waxaa horreeya geerida, mowtka ayaa horreeya, mowtka iyo nolosha mowtka horreeya. maxaa yeelay wax ilaahay ka soo haro dhan asalkoodu waa cadam bay dhaheen. ilaahay wixii ka soo haray asalkiisu waa cadam. cadam muxuu yahay? maba jirin, waay maba ay jirin. allah laakiin allah jala jalaalu asalkiisu waa wujuud. ilaahay asal ahaan waa wujuud, weligiis wuu joogay wuuna joogi doonaa, laakiin khalqiga wixii ilaahay ka soo haro dhan waxa weeye cadam bay ahaayeen, ilaahay baa ehaysiiyey, saa darteed mayna jirin. jirin la-aantaas ayagu asal u ah. allah jala jalaaluhu qur-aanku wuxuu noogu sheegay inuu adduunka o dhan dhexli doono dhulka iyo wixii ku sugan oo dhanba asagaa abuurtay inuu dib ula noqon doono, asagaa abuurtay inuu dib ula noqon doono. allah jala jalaaluhu fii suurati maryam wuxuu ku yidhi allah innaa naxnu naarithu lrda waman calayha wa ilayna yurjacuun. tawkiid, intaasuu tawkiid baa la geliyay aayaddan. allah wuxuu leeyahay
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون أرضنا يوحى كسوان ورنبا وأن دحلينا وأن لو رجينا وآيات عليه وآيات عمومة وهو الله جل جلاله نوشا يسي عمومة إنه إله هو كي شيء ملك موت ملك غير هذا هو كي شيء إنه نفتق هذا سي عمومة عامة ذاتك ذاتك ورن وإله نوشا إن الأجر ملك لو وكي شيء إنه نفتق بلوضه مجا عيسو نوي هاي ملك الموت سيدو إله سورة السجدة كل شيء قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون وحا إن وحاتر هذا النبي عليه الصلاة والسلام وعد كتر هذا ذاتكي وحا إذن أوفسان دونا ملك الموت كي الذين وكي شيء ملك الموت كي الذين وكي شيء مركا ملك ملك الموت اللي يرهدو أيا جراء مهمة أتها جنبا أساقنا وحوليه إنتا سو أعوانا إيا إنتا سو كادت ملائكة لو أكالميني سو أيو ليه مركا وحاوي مهمة وين كل اللي جين وانا لو فرديا نمبا شقدي سو وحيتا ملك من الملائكة ونسوية أحد الشعراء الحكماء دادكي قبي حكمة لي قادي جراء المسلمين تكمدا وحاكمدها حق قوي حكمة له وإلهي عبسيدي سي آخرك هو أبوري وحاكم ذها نمبا وحويري ملك موتك فربضنا انتو كو أقماري دونه واسكا كان لافي دونه اسكا كان لافي دونه وقفك لقادن دونه مالين وحا إيمان دونتا إنو دتكي كالسو أقمارو وادي وكو قادن دونه هذيك وكو قادن مركا عبارة وحوي يعني حقيقة دي كتابسيني سوي موضوع سدحات مواضيع ده خطبة ده أنا كميدة محاضرة ده كميدة وحوي موتكو مركا مرد ما شو هل كالو دمان ميا مسوا وانور العصب سدح آيات القرآن كميدة هي آيات فربضا أي شيء ين موتكو إنه نأهين دما شو دمادة إنه نأهينه أي تهي بداية حياة جديدة آيات القرآن كان الله يسوع بحسنها موتكو دما شدو معها انتهاء لا دماني ولا بابا اهم ايه وحا وي نولول باد كبخيسا نولول كلا دغد بيسا وي معنى سدح ايادو هدان اخرين دونا اي ايادو فربدو معنهود لميدا ايا هلكان كوسغن ايادا وحا كميدا كل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقه الموت وانما توفون اجوركم يوم القيامه فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور الله آيات وحكور جل جلاله عز وجل نفول با غيري بيدا دان بين دونتا شككم مجرتاس وحي اد ادونك شقيستين والدين اوفين دونا مركا سؤال لي يري نينكي نار لغا ديريو جنة لغلي ولي بان هاوغا مركا هلك آيات وحا لغا اوغانيا موتكو انو يهي بداية نولو العصب عيد كحكت محيلة كل نفس عيد أسأل عمران بعيد عيد كحكت وحيلة كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون قولك وإلينا ترجعون وحو عدينا إن موتك أوي هاي عنل العصب بداية حياة جديدة وإلينا ترجعون قولك وإلهي لي وإلينا ترجعون وحالaga si aad u sheegaya inuu dhimashadu ayna ahayn dhamaashii ee ay tahay nolol cusub oo bilaabanayso wa ilayna turja'un wa ilayhi ayada kale waa leedin xisaabin doona meega ayad wa ilayna almasir ala ila allahi tasirul umur meega ayad ba ku jiraan quraanka oo tusaysa in allah jeeyeen umudku una ahayn nolol dhamaatay ay tahay nolol cusub oo bilaabatay ayda saddexaad ee suuratul ankabut ku jirta allah wuxuu leeyahay kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un nafwal ba wa tim maut dadamisa malaa'ikti ya rusush anbiyadi salihiinti nin walba
ظالمiintii jabaabiradii muluugtii nin walba malugmood uu dhammayn dhammayn doona. aayad kale oo suuratu nisaa waa kii allah jala jalaluhu noo caddeeyey in meel looga carari hataa uuna jirin. aynamaa takuunuu yudrikumu lmowt, dadka boqorada iyo dadka madaxda ah ee samaysteen xuraas inay dad ilaaliyaan, intaasoo xisni ama foot waxay dhahaan, intaasoo derbi, intaasoo meel guryo, intaasoo meel dadka lagu fatishay, dadka samaysteen. aynamaa takuunuu yudrikum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada buu ilaah yihi, meel walbood ahaatiina malakumood waa idin gaari. ilaahumma guryo aad loo adkeeyey, aad loo adkeeyey, derbiyo intaasoo derbi lagu xiray, intaasoo ciidan ay ka horreeyaan aad ku jirtide, malakulmowtka halkaasu kugu imanaya buu allah yihi. meel looga cararay ma leh. mawduuca afaraad waxaa weeye in mawdku uu noo dhow yahay oo uun meelna laga jirin. taa waxaa uu daliil ah laba qodob. ka koowaad waxaa weeye annawmu maytatun sagiira, hurdadu waa mawd yar. qofka inayna malakumowd inuu meel ka jirin waxaa kugu daliil ah hurdada iyo mawdku way isshabahaan, sida aayaddan oo allah jala jalaalu noogu sheegi doono fii suurati zumar. acuudu billahi min ashaydaan rajiim. allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamud fii manaamiha fayumsiku latii qada calayha almowt wayursilu lukhraa. aayadda waxay si toos u caddaynaysaa in hurdada iyo dhimashadu ay hal yihiin ama ay isu dhow yihiin. allah wuxuu leeyahay allah nafta wuxuu oofsadaa markii waqtigeeda la gaaro, tii hurdaysana wuu oofsadaa. tii waqtigeeda gaaray waa la oofsanaya, tii seexatay waa la oofsanaya. markaasuu allah wuxuu yidhi tii seexatay oo wax u laaban yahay naftaa loo soo celinaya, tii seexatay oo dhimashadii iyo jiifkii ay iswaafaqaan nafta loo soo celin maayo. saa darteed markaad seexanaysid ha u malayn inaad soo toosaysid, ha ku xisaabtamin. sidii ay salafu saalix axadu saxaaba u dhihi jiray, haddii aad waabariisato ha sugin inaad galabaysanayso, haddaad galabaysatana ha sugin inaad waabariisanayso. marka aayaddan waxay noo sheegaysaa haddaad hurudo dhimasho meel kaama jirto, waqti walba waa inaad ku dhimataa toobada ilaahay oo aad istikfaarta iyo aayatulkursi iyo qur-aan aad akhrisata habeenkii, inaad imbiir ku soo jeedo sida hadda dadka u badan yihiin imbiir lagu soo jeedo, fiidiyo balaayadiina la daawado, kadibna salaad subax oo soo dhowaa la seexanaya, wuxuu u moodaa nafti inuu asaga leeyahay. aayadda waxay sheegaysaa dhimashada iyo jiifka inay hal yihiinba, middii waqti u hartay waa la soo celinaya, middaan waqti u harin waa la qabanaya. saa darteed inta qof ee ayagoo jiifaan ay ka baxday nafta tiro ma leh, nin aan maqlin ma leh, hebel xalay buu seexday ma soo toosin, tiro ma leh, hal iyo laba iyo saddex iyo afar midna ma, maalin walbaan maqalnaa. waa mawtatulghafla, mawtatulfaja, waa tii nabiga uu na amray inaan ilaahay ka magangalno, ilaahay in laga magangalo wey. mawtatulghafla iyo mawtatulfaja, qofkii asagoon diyaargaroobin, istikfaar la imaanin, maxay ahayd dardaaran la imaanin, adduunyadiisii aan soo bal xoogaa inuu bal uu soo dardaarmo oo wax uu soo ka umurihiisii soo diyaargaroobo. laakiin haddii asagoo iska fadhiyoon uu dhinto ama asagoo hurdo ay saa uga baxdo, marka waxaa weeye waa arrin murugo leh. allah iyo in laga magangalo weeye. sayidina ummuna caaisha waxay warinaysay xadiiskan nabiga calayhi salaatu wasalaam. nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday, dadkii muhaajiriinta ah markay maka intay ka baxeen madiine ay tageen way ku xanuunsadeen. madiine meel kanecalahay ahayd, kanecaleh, markaa malaariya qabatay, xuma malaariya qabatay. markay malaariya qabatay yay xanuunsadeen, markaasaa abuubakar iyo bilaal iyo asxaabtii muhaajiriinta ahayd markay xanuunsadeen, abuubakar waxay adhuhu qaadqaadi jiray, waxaa ka mid ah gabayga xigmadda leh, wuxuu dhihi jiray fa kaana abuubakar ida akhadat lxuma, markay abuubakar qandhada qabatay wuxuu dhihi jiray kullu imri'in musabbaxun fii ahlih, qof walba ehelkiisa asagoo ku jiro unbaa lagu waabariisan.
hadduu ehelkaagi ku jirto unbaa lagu waabariisan cid wax ku qaban kartana ma leh, ama qandhaa ku qabani ama waad dhimani ama waad xanuunsan, ehelkaagi waxay ku qaban karaan ma leh. musabbaxun fii ahli walmowtu adnaa min shiraakin cali, mowtkuna wuxuu kaaga dhow yahay kab gashiga, kabta kabta dacaska ah. shiraakunacli waxaa la yihahdaa kabta dacaska ah, meesha ay ka hayso labada farood ayaa waxaa la yidhaahdaa shiraakunacli. marka kabta dacaska eed qabto meesha ay ka hayso labada farood, farta dacaska, intaasuu kaaga dhow yahay mowtka, intaa uu kaaga dhow yahay. marka waxaa weeye nafteenna gacanteenna kuma jirto, gacan ilaahay bay ku jirtaa. aayadahan oo dhan ciyaar ciyaar malaha, ilaahay agtiisa ciyaar ma taalo jalla jalaalo, wax ciyaara agtiisa ma taalo. alla xakiima oo fal suuban weeye, wuu noo degay. intaas oo aayad buu noo sheegay, cimri buu na siiyey, rasuul buu noo soo diray, kitaab baana loo soo dejiyey, caqli laba indhood iyo laba dhagood iyo xikmad baana la siiyey, jidkii xaqa ahaa iyo jidkii baadilkaana waana loo kala saaray. marka ciyaar agtiisa ma taalo allah jalla jalaalo. yani mowduuca afaraad waxaa weeye tusaalayaal, tusaalayaal ambiyadii iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo dad kaloo boqorro ah oo xuxuma oo maluku mowdka uu suuratulbashar ugu imaaday, maluku mowdka uu u yimid oo uu yidhi naftan idinka qaadi doona. marka intaan tusaalayaalka u gelin, ma jira qof dhintay oo noo soo warramay oo intuu dhintay noo soo sheegay? inta hadda ummatulmuxamed, ummaddeena ummatulmuxameda, qof intuu dhintay noo soo sheegay? ummadihii hore waxyaala mucjiza yay heli jireen oo nabiyullaahi ciisa dad buu soo nooleyn jiray biidhinillaahi, nabiyullaahi muusa waa kii mar baqaradii gowrac markii la yidhi uu waxyaalaha mucjizooyin baa la tusi jiray reer bani israa'iil. laakiin annaga ummaddeennan wax mucjizo saa u fara badan oo kitaabka qur-aanka ka weyn ma leh. ma jiraa qof intuu dhintay noo soo waramay ma leh, ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu uu sii dhimanayay ayaa wuxuu ku celcelinayay ina lilmowti la sakaraat, mowdku wallaahi waa xanuun badan yahay, waa sakaraad badan yahay, waa dhib badan yahay. inuu qandha iyo xanuun zaa'ida uu qabo ayuu nabiga sheegay. wax marka intaa hadda aan arkay oon hadda mowduucan akhrinayay, wax asagoo geeridii ay hayso warramay, waxaa la sheegaa camar bin ulcaas, saxaabigii weynaa ee camar bin ulcaas la dhihi jiray, saxaabada raggii ugu geesisanaa ee madaxda ayuu ahaa, hay geerida haysay yaa la yidhi camarow see dareemaysa? waqtigaasoo kale qof hadli kara waa yarya, haduu nafti ku hayso qof hadli kara waa yartahay. asaga marka ilaahay baa makanay inuu hadlo, wuxuu yidhi waxaan dareemayaa cirki iyo dhulkoo laiskor saaray oon dhexdooda ku jiro iyo meel irbad duleelkeed la-eg aan ka neefsanaa. waxaan dareemayaa sidii cirki iyo dhulka oo laisku dhejiyey aan dhexdooda ku jiro irbad duleelkeed, irbadan dharka lagu talo duleelkeed wax la-eg bis aan ka neefsanaya. marka mowd inuu xanuun kulul yahay shaki kuma jiro, caqliyan baan u garanaynaa. xaqiiqo weeye naftana waa macaan tahay, inay nafta macaan tahay nin walba uu arka. addunya khadira, addunya xulwa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. caqli waa lagu arkaa inay nafta macaan tahay nin walba. haddii la yidhahdo maanta arlada muggeed, dhulka muggiis oo xoolo ah yaa lagu siina nafta laga qaado, wax ogolaanay ma leh. dhulka muggiis nin walba oo ninka caaqilka, qof waalan maah, qofka caaqilka dhulka muggiis oo lacagaa lagu siin haddii la nafta laga qaado ogolaan maayo. ma fahantay? inay nafta macaan tahay waa la arkaa, adduunyadana ay macaan tahay, geeridana ay xanuun kulushahay. amhilada marka aan soo diyaariyey ee ummadihii hore waxaa ka kow ah xadiis, axaadiista saxiixa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. nabiga calayhi salaatu wasalaam abu hureyra ka wariyey, abu hureyra ayaa ka wariyey, wuxuu yihi abu hureyra nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jaaa malakulmowt, malakulmowt baa yimid ilaa muusa calayhi salaam, nabi muuse ayuu u yimid. oo ambiyada sida dadka kale ma ah, ambiyada markii geeridoodu ay gaarto waa la doorgelin jiray, ikhtiyaar baa la siin jiray, diyaar mataa la dhihi jiray, annaga cidna la tashanaysa ma leh,
adoomo ducafaan iska nahay oo allah jala jalaalu ambiyada waa doortay saa daradeed ambiyada iyo rususha waa la door gelin jiray waa loo soo diri jiray malkumuud sharaf iyo manzile ilaahay agtiis ka leeyihiin diyaar ma taa la dhihi jiray nabi muuse marka waxaa u yimid malakulmowt markaas wuxuu ku yidhi faqaala lahu ajib rabbaka rabbigaa ajib macnaa waqtigii lagu oofsan lahaa baa la gaaray falaama muusa calaa maliki lmowt muusa wuxuu dharbaxay malakumowtki wuxuu dharbaxay malakumowt faqafa'ahaa ishii buu ka soo tuuray isha ayuu ka soo duuray farajaca almalaku ila allahi caza wajala malakulmowt ilaahay buu u laabtay waa xadiis saxiixa malakulmowt ilaahay buu u laabtay markaasu wuxuu yidhi rabbiyow waxaad ii dirtay addoon aan dhimasho rabin addoonkaagoon dhimasho rabin waqad qafaa caynii ishiinu uu iga soo tuuray dharbaxadu uu dhuftay yaa isha iga soo tuurtuu yidhi qaala farada allahu calayhi caynahu ilaahay baa ishii u hagaajiyey u caafiyey malakulmowt markaas waxaa la yidhi u noqo nabi muuse ku noqo oo waxaad ku tidhaahdaa gacantiisa ha saaro dibi neef lo ah gacanta ha kor saaro gacanta inta dhogor ee gacantaas ay asturto oo sanad ah ayaa cimri la siinaya hasii noolaado yacnaa dibiga ama xoolaha dhogortooda aad u badan tahay haddii markaa meel gacan a saarto waxaa laga yaabaa intaasoo boqol oo kun milyan inay garta leeya dhogor ah see u dhogor badan yihiin intaasoo kale ayaad leedahay oo sanada markaasuu wuxuu yidhi maxaa ka dambeeya dhimasho markaasuu yidhi haddaan diyaar ahay rabbiow haddaan diyaar ahay sidii laakiin wuxuu doortay in naftiisa loo yara hadhoweeyo xagga iyo beytulmaqdes xagga iyo beytulmaqdes in loo yara hadhoweeyo ilaahay buu weydiistay in xagga iyo beytulmaqdes uu loo dhoweeyo saa darteed uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartee low annii cindahu meeshii nabi muuse qabrigiisa uu ahaa haddaan hadda joogo waa inaan tusi lahaa wuu yidhi waxay ku taallaa jidka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelminayay markii nabiga la dheelminayay oo samada loo qaadayay waa kii la siimayay beytulmaqdes waxyaalo badan oo mashaahiid ah oo taariikhdii ambiyadii hore waxyaalihii ay meelihii soo mareen yaa la tusiyey marka wuxuu yidhi waxay ku yaallaa qabrigii nabi muuse wuxuu ku yaallaa jidka agtiisa meel kudumbuur ah meel taag ah oo carra guduuda wuxuu dalbaday in laga qaado nafta laakiin caradladii dahirnayd oo beytulmaqdis xaggaa loo dhoweeyo sidii baa la yeelay qisada labaad waxaa weeye nabi ciise calayhi salaatu wasalaam dadkuu soo nooleyn jiray biidni illaah idinkii ilaahay buu nafta dadku kusoo nooleyn jiray nabi ciise ilaahay baa siiyey mucjizada markaa nabi muuse maalin buu wuxuu maray bira'sin mayitin ruux dhintay madaxiisoo meel yaallo fadarabahu birijli lugtuu saa ugu dhuftay wa qaala wuxuu yidhi takallam hadal biidni illahi ilaahay idinkiisa ku hadal fatakallama wuu hadlay ninkii dhintay soo noolaaday wa qaala wuxuu yidhi yaa ruux allah ruuxdii ilaahayow ninkii dhintay yaa soo noolaaday nabi ciisuu la hadlaya yaa ruux allah ruuxdii ilaahayow ana anigu malikun boqor baan ahaa zamaana kadaa wa kadaa boqor waqtigaa iyo waqtigaa muddadaa iyo muddadaa boqor baan ahaan jiray buu yidhi ma fahantay beyna ana jaalisun anoo mar anoo iska fadhiyo calaa sariirin malakiyin carshigii malki ninka boqorkaa kursigiisii ugu sarreeyey boqorada meeshay fadhiistaan meesha ugu sarreyso anoo fadhiyo uu yidhi calaya taaji taajkii boqornimada koofiyadda boqorada ay xirtaan anoo xidhan wa xawlii xishmi hareerahaygana ay fadhiyaan qaraabadaydi iyo xigaalkaygi xigaalkii dadkii ii dhadhowaaba hareerahay fadhiyaa buu yidhi wa khadami dadkii ii adeegay wa jundi askartayda ittabadaa lii malakulmowt anoo xaaladaa ku jiro nin boqor ah oo meeshii dadka uu ku xukumay fadhiyo
kursigii ku fadhiyo taajkii xiran hareerihiisa ay fadhiyaan dadkii ugu dhowaa ee ehelkiisa iyo askartii iyo adeegayaashii ninkaa ugu dhowaan kara laakiin malakulmowt uu u galay gudah waa aayaddii ilaah aynamaa takuunu yudrikulmowt malakulmowt yaa u galay gudah ma fahantay markaa markuu malakulmowt ii soo galay fazaala minii kullu cudwin calaa xiyaalih markuu malakulmowt ii soo galay anugu xaaladda ku dagan xubin walba meelba ku dhacay buu yidhi xubnahaygi xubnahaygi xubin walba dhinac buu u dhacay buu yidhi naftaydiina way baxday markaas wuxuu leeyay shallaytadeede shallaytadeede kuwaa maalinka ay ag fadhiyeen ma iga kala tagaan ma iga kala maqnaadaan wehelkoodana waxay i dhaantay buu yidhi wehel la-aantooda marka waxaa tusaale ah halkan waxaa laga garanayaa in si walbood wax u haysato caafimaad walbood qabto xaalad walbood ku sugan tahay si walbood taageere iyo aad u haysato dad ku ilaaliyan waxaas inuu ilaahay cajis gelinaynin jala jalaalo inuu ilaahay cajis gelinaynin oo aayar laga dhex siibayn qisada saddexaad waxaa weeye abu hureyra radi allahu canhu annahu qaala abu hureyra ayaa warinaya annahu qaala kaana daa'uud calayhi salaam nabiyullaahi daa'uud wuxuu ahaa rajulan khayuuran nabiyullaahi daa'uud wuxuu ahaa nin khayro leh nin khayro badan nin ehelkiisa dadka ajaanibta inay u ogolaan aan ogolayn ruuxa muuminka waa inuu khayuur yahay maxaarimtiisa uu ilaashado dadka ajaanibiga uu ka ilaaliyo marka nabiyullaahi daa'uud iyo qof walboo muumina waa khayuur nabi daa'uud nin khayuur buu ahaa wa kaana idaa kharaja markuu baxo khalaqa alabwaaba calaa khalaqa alabwaab albaabadoo dhan buu xiri jiray gurigiisa faqalaqa daata yowmin abwaabahu maalin maalmaha ka mid a ayuu albaabadii xiray gurigiisa wa kharaja wuu baxay fa ashrafat waxay aragtay ama ay meel kore ka aragtay imra'atuhu haweenaydiisii islaantiisii way fiirisay fa idaa birajulin fi daar waxay aragtay nin gudaha ku jiraba nabi daa'uud waa baxay ama salaad buu aaday ama meel buu aaday gurigiina wuu xiray wuuna xiri jiray horaanba horaanba wuu xiri jiray markaasa islaantii waxay aragtay ninkii waa baxay gurigiina waa xirxireen ninkan gudaha kusii jira muxuu yahay faqaalad waxay tidhi man adkhala hadaa daarana ninkan yaa gurigeena soo geliyay la in jaa'a daa'uud hadduu daa'uud yimaado fa ra'aahu wuu arko layalqiyanna minhu canatan ninkan mashaqo iyo mushkila ku dhici doontaa buu yidhi ninkan nabi daa'uud oo nin khayro badan ahaa nin boqor ahaa dagaalyahan ahaa hadduu u imaado nin ajnabi gurigiisa ku jiro kow unbuu ka siinay laakiin qofka guriga ku jiro qof caadi ma ah waa malakulmowt oo suuratulbashar ku imaado fa jaa'a daa'uud nabi daa'uud baa arkay fa ra'aahu wuu arkay wuu yimid wuu arkay faqaala wuxuu yidhi man anta yaa tahay faqaala wuxuu yidhi ana alladii laa ahabu lmuluk aniga waxaan ahay midkaan boqorada ka cabsoonin midka aan boqorada dar iyo aaba aan u gelin aabayaal u gelin baan ahay yuuri ma fahantay walaa yamnacuni lixijaab askarta iyo sekuuritiga iyo meelaha la dhiganayna ima reebi kartuu yidhi meelaha intaasoo jackpoint iyo sekuuritiga iyo askarta iyo waxaas ima reebi kartuu yidhi qaala wuxuu yidhi fa anta idan wallaahi malakulmowt nabi daa wuxuu yidhi idan adiga sidaan kuu arko malakulmowt baa tahay uma qabada ruuxu naftu ka qaaday nafta ayuu ka qaaday iyadana waxaa weeye qiso cibro leh weeye wayurwaa ibnu cabaas radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana ibraahim calayhi salaam nabiyullaahi ibraahim wuxuu ahaa khayuuran saasoo kale nin isagana maxay ahayd khayuur ah oo maxay ahayd aan ogolayn ehelkiisa in laga soo dhowaado nin khayro leh wa kaana lahu beytun nabiyullaahi ibraahim wuxuu lahaa meel mawdaca beyt yatacabadu fiihi uu ilaahay ku caabudo fa idaa kharaja markuu baxo aqlaqahu wuu xirijay meeshii fa kharaja daata yowmin maalin buu baxay bacdamaa aqlaqa baabahu markuu xiray kadib meeshuu ilaahay ku caabuday yuu xiray
وبحي فإذا هو برجل في جوف البيت مركو صول لابتي وحو أركي إنين كل حجر قولي قولي مابا لحيلة قوار مصور لحق له نين كنين عادي ما إن عادي ما ماشو دونو كسو قليا إلهي باشاقي هنا ما تكونوا يدركهم الموت مركز وحيري فقال له من أدخلك دارنا ورد قولي أنك يا كسوق لنيو قال وحيري أدخلنيها ربها وحي إيسوق قلي وحي إيسوق لي قولي نينكي إسكالها قفكي إسكالها بإيسوق لي مركز النبي الله إبراهيم حيري أنا ربها أنا إسكالي ورقولي مركز وحيري أدخلنيها من هو أملك لها منك وحي إيسوق لي أليه أما قفكي أما أليه كامل كسنة أديه قولي أديه كالها فقال الحوري له إبراهيم من أنت من الملائكة ما ملائك باتا قال الحوري ملك الموت ملك الموت بان هاي يوري فقال الحوري هل تستطيع أن تريني الصورة التي تقبض فيها روح المؤمن ما تسكرتا صورة أما هي أدى أما قابك هذا قفك مؤمن كالنفط وقاده قال الحوري نعم فأعرض جيسوري عني إيجا جيسوري مرك وكجيستي فأعرض عنه هذا نو صوفيري فإذا هو بشاب وحيري وحان وقع ذا قفك مؤمن كا سي وحان وقع ما ذا ويري نين دالين يرى أو قوح بدن نوا معنى الصورة عن أرقى جحيني نقفك مؤمن كا فذكر من حسن وجهه وطيب ريحه حوش النبي الله إبراهيم من صورة دائنة تهي لن آد وجه قرحسن برفوني ودقون له فقال حوري يا ملك الموت ملك الموت لو لم يلقى المؤمن عند الموت إلا صورتك هذه قفك مؤمنك جزاك الله هذه قفك مؤمنك أون الله كل من إلا صورة دادا قرح بدن موين ويكف الله لهيد بوين لكان حسب ويكف الله ثم قبل الروح ونفتي بالله قاضي نبي الله داود نبي الله إبراهيم عليه السلام مركا هذه خليل الله خليل الرحمن يا كليم الله نك إله الله الله هي نك إله صاحبك دكتي هي أنبيدي ووينيد بنفتي سال الله قبلونا يوم أنك إنتين جونا تين جونا وحوي حلدين وي إسكو أوين وي إنتان لو سو قارن إلهي وسي أو عبسوين halkana waxaa ku soo aroorinaynaa qiso kale oo qisooyinka kutubta ay culimada ka qoreen malakul mawtka iyo mawtka iyo geerida oo kulligeed kutub ahadiis si hadiis nabiga kaleey salaatu wasalaam ka sugnatay ay ku lagu ay ku qoran yihiin qala wa habinum hunayya ninka la yiraahdo kana malakum minal muluk kana malikum minal muluk nin boqorada kamid kulli waamadii hore waxan nin boqoradii hore kamid ah ayaa wuxuu doonay maalin inuu baxo oo u baxo dhul uu asaga iska laha falabisa wuxuu xirtay axsana thiyaabihi dharkii uu quruxsanaa buu xirtay warakiba ifrahu dawaabahu caruurtiisii iyo dadkii ehelkiisa oo si fiican loogu labisay iyo shaqaalihiisii oo si fiican loogu labisayna wuxuu saaray fardihii iyo wixii la fuuli lahaa asagii waa labistay wixii guriga uu joogay qaraabaha iyo dadkoo dhan baa loo labisay waa la baxay waxaa la fuulay fardihii beriga farda ayaa la fuuli jiray laakiin hadda annaga nin dadku waxay qaadanayaan baroodho iyo soo ma gaariya soo ma laakiin waa gaa farda iyo baa la fuuli jiray dawaabahu wa kharaja wuxuu la baxay fii khaasatihi dadkii ehelkiisa dadkii ugu sokeeyey wa junuudihi askartiisa wa rijaalihi raggii asaga la taliyaashi dadkii asaga la talinayay ugu dhowaa ayuu la baxay ما فهمتي فنفخ الشيطان فيه شيطان باكو افوفي مركو قفك او اسم هذيو بقرنما اي عافماد اي حوله اي قفك وكبريا بن ادم كو وخوغا واسكا واسكا مسخ غابن يحي مركي الدنيا لو دمهستر او واركو اني هوش اسو ادانت هي هو كبرا مركو ارك قفك اني هوش اسو ادانت هي هو كبرا سادرت نين كان مركو ارك اني الدنيا سا اسو توسنت هي ايو مركا كبري ما فهمت كبر بوحيي يعجب اس عجب اس لياب اس لياب فكان يمشي وهو هو سعودي
walaa yaltafid qofna muuna fiirinayn ilaa axadin min annaas qof uu fiirini male kibran wa ijaaban markuu socday ninna muuna fiirinayn asagoo isla yaaban asagoo kibirsan naftiisa fatasaddaa lahu rajulun nin baa ka hor yimid nin baa ka hor yimid rathul hay'a nin iska basaasan oo tabaryari iyo ay dhar xumo ka muuqato dharkiisa nin yacni aan macnaa iska ay ka muuqato basaas oo dharkiisa ay quruxsanayn oo iska miskiin miskiin u eg baa ka hor yimaada fasallama calayhi wuu salaamay falam yarudda calayhi salaam salaanka muu radinin walaltafata mana uuna fiirin ilayhi fa akhada bilijaami daabatihi ninkii miskiinka ahaa wuxuu qabsaday boqorkii faraskii hoggaankiisu qabsay fa qaala lahu wuxuu yidhi weylaka halaagaaga waryaa halaag baad ku dhacday maanta boqorkii anoo boqora miyaad hadda faraskayga hoggaankiisa qabanaysa laqad tacaadayta amran cadiiman maanta waxaa isku dhex riday ood mutaysatay inaad ciqaab iyo khatar baad gashay kuf yadaka can ilijaam hoggaanka siida faraska hoggaankiisa siida buu yidhi faqaala lahu ana malaku lmowt aniga waxaan ahay malaku mowt buu yidhi ninkaa suuradda maskiinka allah jala jalaaluhu waxaa weeye jabbaar weeye ninkan waa iskibrinayay soo maaha malaku mowt waxaa loogu soo muujiyey nin iski miskiin ah waa loo muujiyey asagaa lagu qabjabinaya ninkaa miskiinka ee dharka xun qabaa nafta ka qaadi doona anaka malaku lmowt fataghayara lownu lmayk ninkii boqorkaa midabkiisa isa bedelay wadahasha wuu wareeray waltaraba lisaanuhu carabkiisii baa isbaraanbaray wa qaala wuxuu yidhi sa'altuka waxaan ku weydiisanayaa ilaa maa taraktanii xataa uraajica ilaa ahli waxaan ku weydiisanayaa wax yara iisug aan ciddaydii u laabtay nin walba markuu meel ku maqan yahay waxa ugu jecel yahay waxaa weye inuu ciddii ku soo nabad noqdo inuu ciddii ku soo nabad noqdo oo ciddiisii iyo caruurtiisii ehelkiisi uu dib u arko waxaa loogu jecel yahay markuu qofka safar jiro waa wax xanuun kulul wey marka wuxuu yidhi hal mar aan meeshii ku noqdo daa buu yidhi ma fahantay wa uudicahum aan soo sagootiye waaqdi xaajaatii danahii iga xirnaana aan soo dhammaystay minhum fa qaala laa wallaahi laa buu yidhi laa ra'ayta weligaa ma arki doontid buu yidhi laa ra'ayta weligaa ma arki doontid abadan wa qabala ruuxahu naftii baa laga qaaday fa khara ka khashyatin ka khashabatin mulqaat wuxuu u dhacay sidii tiir geed soo dhaco kale ayuu u dhacay marka waxaa weeye tusaalayaalkii hore wuxuu ahaa dadkii wanwanaagsanaa ambiyadii tusaalayaalkana waa dadka jabaabirada ee adduunye isbideen weeye haddana malagii naftirkiis ayaa wuxuu la kulmayey fii mili xaalihi sidii oo kale si miskiin miskiin ah oo dhar yaana baaliyeysan asagoo qabo ayuu nin kaloo boqor la kulmay haddana oo boqor kaloo asagana geeridiisii ay gaartay ilaa annahu kaana mutawaadican laakiin boqorkaa wuxuu noqday nin mutawaadica oo aan kibir agtiisa yeelin fatacarada lahu ka hor yimid fasallama calayhi wuu salaamay fa radda calayhi salaam nabad salaantii buu ka radiyey asalaamu calaykum waraxmat ullah wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu yidhi fa qaala lahu wuxuu yidhi ina lii ilayka xaaja niyahu dan baan kaa leeyahay wa uriidu an adkurahaa laka waxaan rabaa inaan kuu sheego fii udunika dhegta inaan kuu sheego yaan rabaa yidhi dan baan kaa leeyahay laakiin hoos baan kuu sheegi rabaa yidhi fa qaala wuxuu yidhi haati keen fa acdaahu wuu sii uduna dhegtay qaala wuxuu yidhi ana malaku lmowt ninkii nafta qaadayaan ahay buu yidhi fa qaala lahu marxaban soo dhowo buu yidhi marxaban biman daalad kaybatuhu wuxuu yidhi soo dhowow in badan baama ku sugayay buu yidhi nin saalix ah u ahow rabbigiisa jecel nin saalixa ayuu ahow rabbigiisa jecel marka wuxuu yidhi in badan baama ku sugayay buu yidhi waad iga ragtu yidhi fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartee maa kaana haa'ibun axaba ilaya min an alqaak qof iga maqan oo adiga kaa jecelaho qof iga maqnaa oo ii soo noqday oo adiga maanta kaa jecelahay muu yidhi marka fa qaala lahu malaku lmowt wuxuu yidhi aqdi xaajataka wuxuu yidhi marka iska tago danahaagii soo dhammayso ma fahantay allatii kharajta ilayha
dantii haddaad u socotay iska soo dhammayso. Qaala wuxuu yidhi la man yuri haadihi alxaaja ahamu xawaa'iji, xaajadan hadda aad igu yeerayso midda igu fiicneed waa middan buu yidhi. Ahamu xawaa'iji wamaa lii xaajatun ahama calaya, xaajo ama dan iiga muhiimsan ma jirto yidhi inaan ilaahay la kulmo yidhi min liqaa illahi caza wajal yidhi. Qaala wuxuu yidhi fakhtar, marka hadda haddaad diiday dooruu yidhi xaaladee nafta kaaga qaada, xaaladee aan nafta kaaga qaada. Qaala wuxuu yidhi fadacnii iga tag xataa atawalla aan weysaysti, wa usalli aan tukade, ma fahantay, wa tuqbal ruuxii naftaydana ha qaabisho, ilaahay ha qaabisho, wa ana saajidun anoo sujuusan. Mar wuxuu yidhi fii ayi xaalatin turiidu aan nafta kaa qaada, wuxuu yidhi ma awoodaa buu yidhi, ma awoodaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi bidaalika umirtu, saasaa la amray, oo macnaha inaan wakhti kuu siiyo ama wakhti lagu dooran siiyo. Qaala wuxuu yidhi fadacnii idaa xataa atawalla, intaan ka weysaysto, wa usallii aan tukado, wa tuqbil ruuxii naftayda ay qaabisho, wa ana saajidun anoo sujuusan. Qaala wuxuu yidhi nacam, weysayso, fatawallaa wuu weysaystay, wa sallaa wuu tukaday, thumma qubila ruuxuhu fii sujuudihi, kadib markaa asagoo sujuusan baa nafti laga qaaday. Marka waxaa weeye qof saalixi waa, dadku isku mid maaha, qof mu'min ah oo rabbigiis u hiloobay, iimaankaas ilaah ha nasiiyo, waa nagu yaryahay. Qof mu'min ah oo rabbigiis u hiloobay oo geerida ay xanuun kulahayn, diinteenna ma ogola in mowt la tamaniyo, ma ogola. Laakiin waxay ogoshay qofku inuu ilaahay u hiloobo, qofku inuu ilaahay u hiloobo oo yidhaahdo ilaahay inaan la kulmaan raba waa mashruuc. Laakiin qofka inuu yidhaahdo ilaahu idil, taa ayada mashruuc maaha. Marka ninka sidii buu ku dhintay. Wa qaala bakr bnu cabdullaahi jamaca rajulun, weli qisooyinku waa dheer yihiin, way socdaan, kulli waxay ka sheekayaan amhilo un weeye. Nin baa ummadihii hore ka mid ah oo reer bani israa'iil ah ayaa maal fara badan buu kulmiyey, maal fara badan ayuu shaqaystay. falamaa ashrafa cala almowt, markuu yaqiinayey inuu dhiman rabo, qaala libanihi, wiilashiisii wuxuu ku yidhi aruunii itusiya asnaafa amwaali, xoolahayga inta noocay u kala baxaan, maxaa geela, maxaa lo'a, maxaa lacag, maxaa guriya, maxaa gaari ah, xoolahayga bal ii kala sheesheego yidhi. allatii jamactu, xoolihii intaasusan aan shaqaynayay bal ii kala sheega. fa uutiya bishayin kahiirin, xoolo badan baa loo keenay. falamaa ra'aahu, markuu arkay, baka, wuu ooyey, taxasuran, asagoo shallaytaysan. fa qaala lahu malaku lmowt, malaku lmowt baa wuxuu ugu yidhi maa yubkiika, maxaa kaa ohinaya. fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartee, maa ana bikhaarijin min manzilika, maanta gurigaaga kama baxay, uu yidhi xataa ufriqa bayna ruuxika wa badanika, ilaa xataa ufariqa, ilaa aan kala saaro jasadkaaga iyo naftaada, guriga kama baxay, uu yidhi. fa qaala lahu amhilni, wax yar iisug, buu yidhi xataa ufriqahu, ilaa aan xoolahan kala qaybiyo oon kala bibixiyo. qaala wuxuu yidhi hayhaata, arrintaa way kaa fog tahay, buu yidhi inqadacat almuhla, sugidii way kaa dhammaatay, sugudii way kaa dhammaatay. kaana haada qabla xuduuri ajalika, arrinkaa waxay dow kuu ahayday, kuu habboonayd intuuna ajalkaaga la gaaray inaad samayso. aminkan hadda ajalkaagii baa la gaaray, haddaad leedahay xoolahan kala qaybinaya. markaa miithaalkan wuxuu tusaale u yahay dadka xoolaha xajinayaan, oo markay bacdi nafta kusoo dhawaato aminka raba inay wax sadaqaystaan, oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi muxuu sadaqaysanaya, wuba dad baaba xoolihii dad kalaaba u lahaa, dad kalaaba u sugnaaday, muxuu sadaqayna, muxuu sadaqaynaya. thumma qabala ruux, naftiisa ayaa la qabidooday. waxaa kaloo la warinayaa nin kale oo asagana xoolo badan kulmiyey, xoolihii nooc walba wuu shaqaystay, nooc walba wuu shaqaystay, waa shaqaystay, meel buu dhigtay. thumma btanaa, wuxuu dhistay qasran, guri weyn buu dhistay, qasran wuxuu dhistay guri weyn. qasri waxa weeye guriga intaasoo shay ka kooban, intaasoo guri ka kooban oo beere iyo adduun leh yuu dhistay.
وجعل عليه حجابا وحراسا قرينا وارديال بوسمه ثم جمع أهله وعياله أهل كيسي عرورة سودان بسكانة وصنع لهم طعاما وحوسمي قد شرف أهل كي يقرب وسمي قد لوسمي انت لوسمي وقعد على سريره سرير وديار سده وقرح بدن بو كفر استي ووضع ودجي إحدى رجليه على الأخرى لوه بسكر سارته معاوين ننو حاوي سوطة وسند هاوي سمع وهم يأكلون دفكي أو اسكا قدينا يعني. قال ثم قال وحوري يا نفسي تنعمي نفتي ديي ما انت الراحيسو قولي بان قولي سي حوالا والبوان كو سمي وحوال بان كو دياري اسكا الراحيسو فقد جمعت لك ما يكفيك وحكو غفلا نفتي ديي الراحيسو ما انت وحكو غفلا وان قولي جميل بوليه ووح يعني وحاوي هذا الحن وقف مؤمنة ونكهل لكرين وعيدي ديلا دايرين يا الدنيا جعل واي فما فرغ من كلامه هذا الكيس اصون رمينين با اسلام مركب ملك الموت باويمي اقبل ملك الموت في ايه رجل عليه خلقان من الثياب وحايمد ملك الموت او اسكسور سوري نن لبا مرو حن حن قبا لبا مرو دماده ايو قبا لما مروا دماد ايو قبا فقرع الباب بشده الباب كي وحوق سو قرعي بشده عظيمه فوثب اليه الغلمان لمن كي خدمدها اي غري الى لين اي با كوبوداي نينكي فقالوا له وحي ولن ويلك هلاكك ما شانك محاكو دعي ومن انت يا تاي فقال حور ادعوا الي مولاكم قفكي سيدك انها غري اسكلا اي ويرا قالوا وحي دهن إلى مثلك يخرج مولانا أذو كلم مولهن وما صبح إن كان تاجر أو غنية ودون هيستوي إن كان بساسا كباها درك حمون قبو أذو كلم الله ما صبح ويري ما قرأت قال نعم فخبروا أشيغا مركا وحكوير هاي واساسة ورمى مولهن وحد كتر هذين مركا محويري مركا وحويري ننكي باسو هالو وحويري usheega en waxaad ku wuxuu ku yiri nimankii war ninka ma garacdin buur hal la faaltum bihi wa faaltum ma saa isa ku sameeyeen ninka albaab ku saw garaci ma yaani ma ka takhallustin fa qara albaab mar labaad bu albaabki garacay mar labaad yu albaabki garacay qar'atan garac ashadda ka daran min alula midii hore fa wasaba ilayhi alhars nimankii waardiyasha ayaa ku soo booday hadana fa qala وحو يري أخبروه ورما أني ملك الموت إن أنا ملك الموت أشيغني فلما سمعوه مركا مغلين ألقي عليهم الرعب وإسكو أرقى جهين وإسكو النحين ووقع على مولاهم الذل ننكي تاجر كأها إهد مدحض أهانا إسلام مركب وود اللوبي وخر شوعي وحو قبن كرم ماله فقال وحو يقولوا له عد كتر هذا يدخلها صوغلو وقولوا له قولا لينا هذا في عنه جل عسنا ودها فدخل وصوغ لي فقال له يهوري أصنع بمالك ما أنت صانع فإني لست بخارج عنك حتى أخرج بنفسك حتى أخرج بنفسك وحيري ما أنت وأن صوغ لي حولها هذا واحد كسمين أنا يقول إنك مبحي إلا أن نفت هذا الله بحيري إلا أن نفت هذا أن لبحه فجمع فأمر بماله فجمع مالك وال يوير حلي كانوا والله سو كل مي فلما رآه مركو مالك أركي وحول لعنك الله لعن الله كوريدو مالك ولعن ذي من مال فأنت أذيك شغلتني وحديك مشغول سي عن عبادة الرب الرب عبادة أذيك مشغول سي ومنعتني وحديك ربتي عن النذر لنفسي عن النذر إنا فيريو لنفسي نفتي ذا نفتي إذا أنا أفيري مصلحة هذا فأنطق الله عز وجل المال إلهي ومالك كهذا الشيء حوله سيبا إلهي كهذا الشيء فقال وحيري لما تصبني محدي عينيسا وبي جلست مجالس الملوك أنيق سبب كيدات ماليه مدحد إيادتك صرفت على إيه فريستان هاد أفريسان جرتي أنيق ترتيد ياد ماليه هاد أفريستي وبي النكحة المتنعمات أنيق سبب كيبات
قبلاً راح يستين أو دب تاجرين قبل شيء بعد كورستي أو حيد عدها يعني واحد يستين بعد كورستي بوله وبي فعلت وفعلت أنا قاعد أنت أسوي شيء درتي بعد كل شيء بوله وكنت تنفقني في سبيل الشر شر كذي استعمال جرتوير شر كذي استعمال جرتو ما له شركم بعد يوبحين جرتوير وأنتي فلما امتنع منك فلا امتنع منك ما انا كودي جرين ما انا اسوكا ديد جرين بويل ما انا اسوكا ديد جرين ولو انفقتني حداد يقول نفقين ليد في سبيل الخير حق خيرك حداد يقول بحين ليد اي وطريق البر حق ونك حداد يقول بحين ليد لان نفعتك وانكو انفعلها بويل وانكو انفعلها بويل اليوم ما انت وانكو انفعلها ثم قبض ملك الموت روحه فسقط ميتا مركز ملك الموت نفتي قاتي وانا دعينيك اسوه ميتا هل قصة ايه قصة انا كل ماتي اخر قصة وميدا نوودا بيس وميدي سقالاتا وكل قد وحاوي ترغيبي ترهيب وي هيا وحولي هاي وقال يزيد نين ليراد يزيد بينما جبار من جبابرة بني اسرائيل نين جبارة جبار وحالي هذا قفك كبير كبدن يعني أمدة أون حريسين إنن ومرك هذو بقر يه أما حول لي هينا أمدة صفي عن أكن يا جي أو دتك كتن تو وحوا أبايا لي أنجرين نحريست عن لهنا قاسية يا جبار لي هذا نين دتك هو مرك ريب نيسال كمدة ورحمة الله هين أي يا جريب ويري أسوأ مرك في منزله وري سكوجرو قد خلا أو يلجوا كان ببعل ما ببعل أهل إيه الكيسة إذ رأى وحو أركي شخصا قف أي أركي قد دخل عليه من باب بيتي حو أركي قف سوق علي الباب كيس قريس فوثب عليه مقدما أسوق آذو حنا أخسن بكبه يقفك فقال له ويلك من أنت وريات هاي وري هلا قاقي هذا القرية سوق شيء إما قرني إسداني يات هاي ومن أدخلك الدار قرية يقسوق لي وما حملك على الهجوم علي محاكو وحن بعدين اصورت وقريه دي وي ما تدي وصورت علي في بيت قريه فقال له حيري اما الذي ادخلني الدار فربها وحي سوق لي قريه وربي ربي اسكلها دارتا انا الذي حيري انا الذي اني وحانهي لا يمنعني الحجاب اني وحانهي قفك مركا حجاب يا محيه دربي يا أسكر يا سكورتي يا ريبي نبنا هيور ولا أستأذن على الملوك تذكر بقردنا إن موي دستوري إذني أقولاش موي دستوري تذكر بقردة أقولاش موي دستوري ما أقولاش موي دستوري ولا أخاف صولة السلاطين تذكر سلاطين تين ماذا حد أهنا قبشة ضوضة يو عقاب ضوضة كم عبس دوري تذكر سلاطين تين تذكر ماذا حد قبشتوده كما عبسدو يري سغا كوين وغا عبسنه فاسقد في يد الجبار نينكي مركان مركو اركي نينكا سدو وهدلي وو غرتي انو نينكا نين وين يحي او ملك مود وي هي وو اسكو نحي وو اسكو دحاي يد الجبار وارعدو نحي حتى سقد منكبا الا وافف دعو على وجهه وجهه سو دعو ثم رفع راسه اليه مركاسو كر اسو قاداي مدخي أسوه دليسن مستخديا متدللا أسوه دليسن ومتواضعا فقال وحيري له أسقى فأنت إذن ملك الموت ملك الموت باتي قال وحيري أنا هو أنيقى أسقى بانا هايوي قال وحيري فهل أنت ممهلي مئيسو إيسا حتى أحدث عهدا إلى برلمائي وحيالة عهدية أنصور دمي قال هي هاتا طاوي كافك تايوري انقضعت مدتك مدتك دماتي وانقلت انفاسك نفسك سعدينا وصار دمانيا نفس كان يرين ان كن نفسين كن نفسنين انفاس لا يرين انفاسك نفسك وصار دمانيا ونفذت ساعاتك ساعات هذه ودمانها ساعات هذه ودمانيا فليس الى امهالك سبيل ان لغوسك وح ودا ما انت كفر ملوين وح جد وكفر ما انت ان لغوسك مجرور قال وحيري فإلى أين أذهب انتين آذية قال وحيري إلى عملك الصالح
camalkaagii suubana baad aadaysaa buu yihi, alladii qadamta aada hormarsatay, wa ilaa beytika alxasan gurigaagii fiicnaa baad aadaysaa buu yihi, alladii kaasoo maxadta aada soo goglatay camalkaagii saalixaha aada aadaysaa, beytkaagii fiicnaa ee soo goglatay yaad aadaysaa buu yihi. qaala wuxuu yidhi, fa innii anigu lam uqadim camalan saalixan, anigu horan camal fiican maanaan samaynin buu yidhi, walaa mahadtu beytan xasanan guri fiicanna maana soo goglanin buu yidhi. qaala wuxuu yidhi, fa ilaa lada idan waxaad aadaysaa naartii lada ahayd baad gelaysaa buu yidhi, nazaacatan lishawa tii madaxa maqaarka ka siibaysay, naartii madaxa maqaarka ka siibaysay yaad gelaysaa buu yidhi. uma qubila ruuxuhu naftii baa laga qaaday, fasaqada bayna ahlihi ehelkiisii buu ku dhacay, famin saarikhatin tasrakhu wa baakiyatin tabki, ehelkii waxay noqdeen qaar baroortaan iyo qaar ooyaan. famin saarikhatin tasrakh wa baakiyatin tabki, wuxuu yidhi marka wax fiican maanaan samaysanin, naftii baa laga qaaday, ehelkii marka way ooyeen. qaala yadiid wuxuu yidhi, walow yaclamuuna haddii ogaan lahayn suu almunqalab munqalib meeshuu u noqonayo xumidiisa, lakaana alcawiilu baroortu waxay ahaan lahayd acdama mid weyn, walbukaau akhar oohintana intaas ayay kasii badnaan lahayd. marka walaalayaal, maxay ahayd waxaasoo dhan? waxaa weeye kutubta turaat lislaami oo culamaa lmuslimiin oo qoreen yaa lagu qoray, waana qisaskii ummadihii hore oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ka sheekeeya, maxaa yeelay imaa targiib imaa tarhiib, yacni imaa targiib imaa tarhiib weeye, ma fahantay? waxayna leedahay shawaahid bay leedahay. marka intaasoo tusaale ah oo dadkii fiificnaa ah iyo intaasoo tusaale ah oo dadkii xumaa ah maxay example u tahay maxay example u tahay inaan wax idni ah iyo wax maxay ahayd ikhtiyaar aana la siinaynin, inaan nala dhihayn hadda lagu imanaya, saacad walba naloo iman karo. waad maqasheen allah jala jalaalahu qur-aanku noogu sheegay, qul yatawafaakum malaku lmowti ladii wukila bikum, waa loo wakiishay. halka marka waxaan ku ogaanay inuu na sugayo oo loo wakiishay arrinta. marka ninkii xoolo haystow xoolahaaga ka sadaqayso intaan uu nafta lagaa qaadin, ninkii aan wadada ku toosnaynow ilaahay jidkiisa ku soo toos oo hagaag oo ilaahay ka cabso. marka qodobka shanaad waxaa weeye alisticdaadu liyowmi raxiil, laba qodob baa noo hartay, alisticdaadu liyowmi raxiil, in loo diyaar garoobo maalinka yowmuraxiilka, maalinka ka guuridda. haddii dadka markay magaalo nairobi u guurayaan ama magaalo kale u guurayaan ay diyaar garoobaan, guri lasoo kiraysto, alaabto gaari loo soo kireeyo, guryuhu lasoo fifiirsado, maxaad u malaysaa guuriddii aan soo noqosho ka dambeynin? guuridda quman waxaa weye taas weye. ninkii shaacirka ahaa ee xakiimka wuxuu yidhi, laysa alqariibu qariibu shaami walyamani, ina alqariiba qariibu luxdi walkafani, qofka socotada martida ah ma uhuu yidhi nin shaam marti ku noqday ama yaman marti ku noqday, ninka martida ama socotada ee miskiinka waa ninka alkafani waluxdi galayo. ninka martida ee miskiinka ee gacan qabasho u baahan waa ninka kafan iyo luxud galayo. marka walaalayaal, waa inaan u diyaar garowno naftayda iyo naftiinaba. waan saas ayaan idinku baraarujinayaa. kow, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskana abu hurayra uu ka warinayo wuxuu yidhi, akthiruu dikra haadimi ladaat, badiya sheegsheegidda kii macaanyaalka duminayay. ayay ibnu cumar qaala wuxuu yidhi sayidina ibnu cumar, kuntu jaalisan waxaan ahaa mid fadhiyo maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigan la fadhiyey, fa jaa'a rajulun, nin baa yimid, oo min alansaari ansaara, ansaari ayaa yimid, fa sallama cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu salaamay, fa qaala wuxuu yidhi, yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, ayu lmuminiini afdal, mu'miniinta yaa uu fadli badan? qaala wuxuu yidhi, axsanuhum khuluqan, ninka ugu akhlaaq fiican, ugu dabeecad macaan ayaa ugu fiican. qaala wuxuu yidhi, fa ayu lmuslimiina akyas, muslimiinta yaa ugu caqli badan? qaala wuxuu yidhi, aktharuhum lilmowti dikran, ninka malakumowt aada u sheegsheego
yaa ugu caqli badan muslimiinta ninka muslimiinta ugu caqli badan waa ninka malakumood aada u sheegsheego oo geeri xusuusto wey waaxsanuhum wa axsanuhum limaa bacdahum isticdaadan waa qofka ugu fiican xagga diyaargarowga mowd wixii ka dambeeyo ulaa'ika alakyaas kuwaas weeye cuqolada ulaa'ika alakyaas kuwaas weeye cuqolada buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam kuwa cuqolada waa kuwaas ulul albaab iyo cuqolada waa kuwaas oo qur-aankana loogu sheegay ma aha kuwan maxay ahayd maxay tukaamaha iyo busaneeska iyo waxaas ma ah ulul albaabka quman waa kuwa naftooda aan adduunya siinayn waxaa kaloo laga warinayaa can shadaad bin aws qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam alkayisu man daana nafsahu wacamila limaa bacda almowt xadiiskan inkastoo culimmada ay yidhahdaan waa daciif laakiin shawaahid buu leeyahay qofka caaqilka ah waxaa weeye qofkii naftiisa xisaabiyey oo u diyaargaroobay wixii mowt ka dambeeyey wuxuu kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi akhiruu dikra haadimi ladaat badiya sheegsheegidda kii macaanka macaan yaalka goynay markaasu wuxuu yidhi fa innahu asagu yumaxisu dunuub dunuubtu tirtiraa malakumood qofka ha markuu xasuusto ilaahay dembigu ka tirtiraa dembigaa lagaa tirtiraya ma fahantay wa yushidu fi dunya qofkiina adduunyadu kasoo joogsanaya uu ka zahidaya adduunyadii uu ku ordaay uu ku mamanaa uu aada ugu ordaay ugu dagaalamay oo xumaan iyo xaaraan iyo xalaal u kala ahayn uu kasoo gaabsan uu kasoo gaabsanaya allahuma rabb hadihi dacwata taama wasalaata alqaaima aati muxamadan wasalaatu waxaa kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga warinaya inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kafaa bilmowti waacidan waxaa wacdi dad ugu sugan maluku mowt dhimashada ayaa wacdi ugu sugan markaasu wuxuu yidhi wakafaa bilmowti mufriqan waxaa dad cabsi iyo argagax ugu filan maluku mowt mowtka hadda annaga ninkii qubuurta tagaa tegay qubuuraha markaan qof aasayno innahaba yaraatay markaad fiiriso la heli maayo qof ilinka imaanayso waa naadir in la helo qubuurtii oo la taagan yahay qof annagii naga dhashay oo jasad keeni ah oo ehel keeniyaan aasayna oon carraan ku shubayna hal qof oo xanuunsanaya lama arkay marka qaswatulqalbi zamankan aaday u badatay qaswatulqalbi aaday u badatay iyadoo qabrigii la kor taagan yahay yaa waxaa laga sheekeynayaa waxyaala adduunye ah dad qaarkood laga yaabay inay usii sii galaanba waxyaala aada usii daran ay ka hadlaan wa qiila lahu waxaa loo yidhi yaa rasuulla rasuulka ilaahayow hal yuxsharu maca shuhadaai axad dadka shuhadada ah ee jidkii ilaahay lagu dilay ma la soo xaaliranayaa qof la jirkood qof dadka shuhadada ah lala soo xaaliran oo la iman ma jira qaala nabi wuxuu yidhi calayhi wasalaam nacam buu yidhi man yadkuru lmowta fi lyowmi walleylati cishriina mara qofkii rabo in dadka shuhadada ah ee jidkii ilaahay lagu dilay in lala soo kulmiyo oo shahiidnimo loo qoro maalinkii labaatan jeer malakumuud ha sheeg sheego waa sifo fiican sifo fiican ninkii xasuusta mowt xusuusto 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 wuu kaaga dhow yahay ilaahay maxaa yeele wuu iska soo jaray iyo diidiiladii iyo ammaanidii uu iska jaray macnaha waxaa weeye qofkii inuu bayn alkhawfi waalrajaa jamciyo adduunyadiisana uu xamaasho waddo xalaal uu xamaasho isla markaana cabsi ilaahay qalbigiisu ay ku weyntahay ma aha tawaakul iyo in meel iska fadhiista ma aha oo adduunyada laga soo fadhiisto taa diintiinana amri mayso adduunyada waa loo shaqaysanayaa waddo xalaal baa loo marayaa isla markaana qalbigaaga inuu ka buuxo rucbi iyo cabsi ilaahay iyo inaad ilaahay u dhowdahay marna xablulwariidka inuu kaaga dhow yahay malaku mowtka inaad ogaato wa qaala suda nin suda la yidhahdo mufasira fii qowlihi tacaala markuu fasirayay alladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan aayaddan markuu fasirayay wuxuu yidhi waxaa weeye ay aktharakum lilmowti dikran kuwa idinku fiican kuwa idinku camal fiican waa kuwa idinku sheegsheegid badan mowtka walahu axsanu isticdaadan xagga diyaargarowna ugu fiican wa minhu ashaddu khawfan wa xadaran cabsi iyo digtoonina ka qabo meeshan uu ilaahay yidhi alladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan allah jala jalaalu waa allihii dhimasho iyo nolol abuuray si uu idin imtixaano
si loo ogaado oo banaanka loo soo dhigo ilaahay waa og yahay, laakiin uu dadka ugu soo bandhigo ninka ugu camal fiican. ninkan mufasirka ee culammada muslimiinta ka mid wuxuu leeyahay ninkaas aayadda lagu sheegay waa qofka mowtka aada u sheego oo rabbigiisa ka cabsado oo dhimasho diyaar u ah wey. ilaahay ha naga dhigo. waan idinku dheereeyaan u malaynaya. qowluhu calayhi salaatu wasalaam, akhiruu dikra haadimi ladaat, qowlkaas ayaan sharxaynaa oo bacdu lculamaa say u sharxeen. qowlkaas uu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, badiya sheegsheegidda kii macaanyaalka duminaya kalaamun waa hadal, mukhtasarun lasoo gaabiyey, wajiizun oo gaaban, qad jamaca tadkira, hadalkaa wuxuu kulmiyey tadkira waana ma fahantay, wa ablaqa fi lmawcida, xagga wacdigana wuu ku xeel dheer yahay. fa ina man dakara almowta xaqiiqatan, ninkii mowtka si xaqiiqa u sheegsheegaa xaqiiqata dikrihi naqasa calayhi ladatahu lxaadira, wuxuu ka nuqsaamiyaa jacaylkii iyo mamanaantii iyo ku xirnaantii adduunyada uu kusii dhadhaganaa. markuu qofka mowt xusuusta maalin walba adduunya ku xirnaantii baa kasoo yaraanaysa, ma fahantay. wa manacahu min tamaniiha fi lmustaqbal, waxay kasoo reebtaa uu ka reebaa yididiiladheeraantii iyo maxayd ammaanidii in dadkii markaba timetablka ay gashaninba dhimasho saasaan u badannahay in jadwalka aynoogu jirin dhimasho aynoogu jirin ay noogu jirto adduunyadii ay noogu jirto noogu jirto noogu jirto ilaa marka dambe uu na soo qabto. nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu maalin uu sawiray arrinkaa, hadda maanan soo qorin yacni. wa zuhduhu fiiha fii maa kaana minha yu'amil, walaakin nufuusu raakida, nafufka raakidada ee iska fadhida een baraarugsanayn, waalquluub alghaafila, quluubta xirxiran, yaa taxtaaju ilaa tadwiili alwacdi, quluubta xirxiran iyo dadka naftoodu ay naf aan baraarugsanayn ay tahay waxay u baahan yihiin wacdi dheer in hadalka iyo wacdiga lagu dheereeyay u baahan yihiin. wa ilaa wuxuu leeyahay intaas haddayna ahayn waxaa waana noogu filan akhiruu dikra haadimi ladaat bis iyo qowluhu tacaala kullu nafsin daa'iqatu lmowt, labada aayad bis hadday quluubteenna ay fiican tahay oo quluubteenna ay quluub noolo xayi ay tahay labadaasaaba nagu filan buu yihi. akhiruu dikra haadimi ladaat iyo kullu nafsin daa'iqatu lmowt baaba waana noogu filan buu yihi. marka labadaas aayad ayaa ku filan qofka maa yakfi saamica lahu wayushkila naadira fiihi wa kaana amiiru lmu'miniina cumar bin lkhaaab kahiira maa yatamathal bihadi labyaad, sayidina cumar wuxuu qaadi jiray abyaadan shicirka oo xikmadda ayuu qaadi jiray. wuxuu dhihi jiray laa shay-a mimaa taraa tabqaa bashaashatuhu yabqa alilaahu wayu'da almaalu walwaladu lam taqna can hurmuzin yowman khazaa'inuhu walkhuldu qad xaawalat caadun famaa khaladu wala sulaymaanu ittajri riyaaxa lahu waalinsu waaljinnu fii maa baynahumaa taridu ayna almuluuku latii kaanat licizatiha min kulli awbin ilayha waafidun yafidu xawdun hunaalika mawruudun bilaa kadibin laa budda min wurdihi yowman kamaa waradu. sidaana cumar shicirkan xikmadda leh ee dadka zuhdi siinayo, sidii shaacirkii weynaa abuu cataahiya la dhihi jiray oo shicir dheer oo zuhdi ah qaaday aada u dheer kaasoo kale wey, wuxuu leeyahay shay aad arkayso waxaad arkayso shay bashaashadiisa iyo quruxdiisa iyo cumrigiisa uu joogaya malahu yidhi. ilaahay bisaa joogayaa xoolo iyo caruurna way dhammaan doonaan. lam taqna can hurmuzin yowmin khazaa'inuhu, boqorkii weynaa ee hurmus ee furus xukumi jiray, nin boqor ahaa oo hurmus oo furus dowladdii weyneed ee waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo bixinayay, ruum iyo furus bay kala ahayn. hurmus wuxuu ka mid ahaa boqoradii waaweyneed ee furus, maalinna mayna u tarin khazaa'intii iyo kaydkii uu dhigtay maxaba mayna u tarin. waalkhuldu qad xaawalat, inay waaraan waxaa isku dayday caad ree caad, famaa khaladu mayna waarin, inay waaraan waxaa isku dayday ree caad mana ayna waarin.
wala sulaymaanu ittajiri riyaaxu lahu, nabi sulaymaankii dabeesha fuuli jirayna ma warin. Wal insu wal jinnu fiimaa baynahaa taridu, insi iyo jinni ilaa waqtiga ilaa maanta intii u dhexaysay way ku aroorayaan, dhimashay ku aroorayaan. Ayna almuluuku, aaway boqoradii, allatii kaana licizatihaa, boqoradii cizadeeda, cizadeeda iyo sharafkeedii awooddeeda, min kulli awbin ilayha waafidun yafidu, boqoradii cizadii iyo sharafkii awoodda ay lahaayeen jiho walba looga imanay, meeshan iyo xagga iyo xagga looga imanaya loo soo waafidina, aaway way tageen. Xawdun waa dar buu yidhi, xawdun dhimashadu waa dar buu yidhi. Hunaalika meesha mawruudun lagu aroorayo bilaa kadibin been la-aan, sida xaqiiqada dhimashadu waa dar lagu aroori doono, dhimashadu waa dar lagu aroori doono. Laabudda min wurdihi yowman kamaa wardu, waxaa lagama maarmaan ah in maalin qof walbuu ku aroori doono. Taas marka waxaa weeye waa shicirka xigmadda leh. Qof walbo muslim ah oo daaci ah ama qofkii ilaahay siiyey qariixa gabay ilaahay siiyey inuu xigmad xataa af soomaali afarey uu ku qaado shicirkan oo kale, af soomaali in lagu qaado, sidii shaacirkii allah u naxariistee ee wanaagsana ee lihi jiray abshir bacadle, way fiican tahay in qariixadii iyo ilaahay fikirka ku siiyey iyo gabaygii lagu siiyey inaad xagga xaqa xaqa aada ku difaacdo oo dadka aad diinta ku wacdiso waa loo baahan yahay, sidii dad badan oo carab ay samayn jireen. Mawduuca u dambeeya waxaa weeye wasaaya cinda ikhtilaari lmowt, dardaaranka laga rabo qof malaku mood kusoo xaadiray, qof mood kusoo xaadiray maxaa laga doonayaa, qofka moodka kusoo xaadiray qofka ag joogana maxaa laga doonayaa, labadaasaan kusoo gaabinaynaa. Qof ma nafta ay kusoo xaadirtay maxaa laga doonayaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye qofka ag joogana maxaa laga doonayaa, nambar kow qofka nafta ay kusoo xaadirtay waxaa laga doonayaa inuu sameeyo waxyaalihii ambiyada ay samayn jireen, waxaa ka mid ah sidii nabi sayid wasiyatuddiin inuu marka u horeysa ehelkiisa iyo tolkiisa iyo ilmihiisa uu dardaarmo diinta in lagu dhaganaado. Dardaaranka koowaad waxaa weeye ehelkaaga hadday nafta kugu soo xaadirto oo aada ilaahay ku karsiyay inaad hadasho waa inaad ka dardaaranta xagga diinta, nambar kow waa wasiyada ugu horeysa. Waa kan am kuntum shuhadaa, miyaad joogteen buu alla leeyahay, maad la joogteen oo kuwa la joogmaa id xadara yacquubu lmowt, markii nabi yacquub oo mowtkii kusoo xaadiray, id qaala libaniihi caruurtiisii wuxuu ku yidhi maa tacbuduuna min bacdii, aniga gadaashayda maxaad caabudi doodin, qaaluu waxay dhaheen nacbudu ilaahaka, ilaahaagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahii ilaahoodan caabudaynaa, aabbayaashaasoo ibraahim iyo ismaaciil iyo isxaaq ahaa ilaahan waaxidan hal ilaah, wa naxnu lahu muslimuun, asagaan u hoggaansanna. Marka waxaa weeye wasiyada koowaad qofka muslimka markay naf kusoo xaadirto oo uu ilaahii makaniyo inuu hadlo, ilaahii makansiiyo, wasiyatu diin baa u horeysa, inaad owlaadaada soo fariisiso hareeraha, aad la dardaaranto, aadna aabow diinta ku dhaganaada, waa wasiyada koowaad. Nambar kow wax ka horreeya ma leh. Wasiyada labaad waa tan nabiyu yacquub, yaa baniya ina allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, caruurtaydiiyow ehelkaygiiyow tolkaygiiyow ha dhimanina idinkoon muslimiin aan ahayn, ha dhimanina ilaa idinkoon muslimiin ah mooyaane, ayuu leeyahay. Marka dardaarankaas halkaas ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa ka mid ah dardaaranka nalaga doonayo sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay. Nabigeena wixii u dambeeyay uu dardaarmay waxay ahayd diin bay ahayd, assalaatu wamaa malakat aymaanuk. Nabigeena wuu ku celcelinayay isagoo naftii ay dhibayso ayuu ku celcelinayay, war salaada ku dadaala, salaada ku dadaala, dadka gacmihiina ay hanteen ee hoostiina ku noolna ka dadaala. Waa dardaaran looga doonayay, loogu baahan yahay qofka inuu ku dardaarmo. Waxaa kaalmid ah dardaaranka qofka looga baahan yahay qofka lagu soo xaadiray inay u qoran tahay dayn, ay u qorantahay deyntiisa, ballan wuu u qoran yahay, wixii dardaaran ah xoolo aha, wixii asaga iyo muslimiinta mucaamalo ka dhexeeyey muslim iyo gaalba, wixii kaaga dhexeeyey inuu sii qoran yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa xaqu imri'in muslimin, qof muslim ah xaq uma aha yabiitu laylatan, habeen barayo min addahri oo sanadka, abadan xalaal uma aha ilaa wa cahduhu cindahu maktuubun,
wasiyadiisi dardaarankiisi ballamihiisi xuquuqdii asagii muslimiinta dhex martay mucaamalaadkii xataa gaalo wixii idiin dhexeeyey ilaan waa la mucaamaloonaya dadka ruux baad ballan u qaaday ruux baad wax u dardaarantay ruux baad diin ka qabtay ruux baad diin kaa qabay ummadda xaq baa idiin dhexeeyey waa inay qoran tahay waa inay qoran tahay idaa kaana lahu min almaali maa yaxidu fiih hadduu maal yahayna ha qornaato wixii uu dardaarmi lahaa ama deyn ahaa ha qornaato taas waa wasiyadii waan soo gaabiyey waa wasiyadii maxay ahayd qofkii lagu soo xaadiray laga rabay qofka ag joogo qofkii lagu xaadiray waxaa laga rabaa waxyaalahan soo socda nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska abi saciid alkhudri wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila allah dadkiina lagu soo xaadiray mowtaakum baa la yidhi dadka dhiman rabaan ee markaa la yaqiiniyey nafta ka sii baxayso laa ilaaha ila allah ku aqdhaha laqinuu la dhihi maayo dheh la dhihi maayo waa loo laqinaya waa lagu aqdhahaya laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah agtiisa lagu dhahaya laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah laa ilaha ila allah muxamadu rasuulullah laa ilaha ila allah muxamadu rasuulullah xadiiska labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam saasoo kale kaa bukhaari muslim buu ahaa kanna waa bukhaari laqinuu mowtaakum laa ilaha ila allah waxaa kaloo mucaad sayidina mucaad uu warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allah dakhala aljanna ninkii hadalkiisa ugu dambeeyo laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah uu noqdo waxaa weeye dakhala aljanna saas darteed laqinuu wuxuu shaahid u yahay xadiiskii laqinuu ayuu shaahid u yahay وعن أبي بن كعب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيري إن آدم عليه السلام سيدنا آدم أبونا آدم نبي آدم عليه الصلاة والسلام لما حللت الوفاة مركي نفتي كسوحا مدك موت مركو كسوحا لنبي آدم عليه السلام أرسل الله عز وجل إلهي بأسو دري جل جلاله عز وجل إلهي بأسو دري بكفن وحنود إلهي بأسو دري ملائك ودو كفن إيو حنود حنود مرفون كان lagu shubo dadka markay dhintaan min aljanna jannada laga soo qaaday kafantii nebi aadam iyo xanuudkii loo mariyay jannada laga soo qaaday malaa'ig baa waday falamaa ra'at xawaa xawaa markay aragtay almalaa'ika malaa'igta markay aragtay jazicad way argagaxday way argagaxday faqaala sala allahu calayhi wasalam nebi aadam wuxuu yidhi khallii baynii wa bayna rusuli rabbi noo kal no isu keyndaa aniga rusushii rabbiga isu keyndaa buu yidhi ana dhexgelin فما لقيت الذي لقيت إلا فيك وحي أن لكل مي لما كل من إلا درت يعني هذا إيه سببتي وما أسامني الذي أسامني إلا فيك وحي أسيبينا هذه إنباء إيه لهيد بوير مرقى هلقا وحنك قرنينا قفك أي كسو حاضرتي وفاة قفك أجو وحلو باين تجهيز إنو سمي وكفنتي هي حنوتك هي قبرك هي استعدادك إن لا سمي هذا لك قدام بين كسو كوبي وحاوي qofka qof dhimanaya agtiisa uu joogo waxaa weeye xadiiskan ayaan ku soo dhamaynaynaa nabigeenna waxaa ka wariyey abu hurayra bukhaari ayuuna ku sugan yahay qaala sala allahu calayhi wasalam nabigu wuxuu yidhi asricuu biljanaaza janaasada la degdega fa in taku saalixatan hadday qof fiican tahay fa khayran tuqadimuunahaa ilayh hadduu qof fiican yahay khayr baad u hormarinaysaan oo jannadiisii iyo khayrkiisii baad u hormarinaysaan وإن تكو سوى ذلك هذه حنت هينا ومد خير قبت أين أهين فشر تدعونه عن رقابكم شر بعد نف قورتين وليس بعد كد جينيس شر بعد كد جينيس مركا وحاوي وحيالها اللي قدونا قفك مسلم كا أجو قف مسلم وموت كسو حالري ووحيالها إن لا إله إلا الله أكتس لا إله إلا الله محمد رسول الله أكتس الغدوه إن xanuudkii iyo kafantii loo diyaariyo in lala degdego wa sala allahu wasalama cala nabiyina muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin